نبقى نقول يا شيخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. الشيخ محمد كوميدير يا روسيا الشيخ وصلت أنا روس وسيلة يودي لكم على روسيا لكاراتو لعب عمرنا لكاراتو مسافة سمانة ونرى لعبها لرسل مريم يوتيوب أنا وأمور رسول قليني لكن أي اسمي سمانية عرب صلى الله عليه واي هاي ما قدرنا لو قافي واحد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله اجمعين. ان تكون بوسك لك على قدنيو ان حلقا شرين اما ان دقعانتا لو هاينين ما بنانانيا، لكن واحد قعانتا لو هايو إجراءاتي أي صعدان وهذا بإذن ما هيو ده وحي وحلي هني أيهين وبنانان كرا لكن واحد لبا هينن وهذا بإذن ما هيو بس يسأنو دوانن أمر دمانن إيب كود بنانان ماي إيب كود ما بنانان أيو بس كبلا وكل جري كرا بلا أهدي بس هسا دمادو وان كاي إبسن دونا وحاسا كاسي سن دونا وانا دعي كرتا هدي een qofku ka baqayo inuu kaga baxo in lacagta dhex loo dhigo oo la yiraahdo adeeb lacagtaasi waa iska deebaaji ama hadeeb aad ma hayo waa commitment payment lacag yani lagu talagalay hubsiimo lagu hubsado qofku inuu diyaar yahay kana lacagti ma milkiin kana booski ma milkiin marka ballan qaad bay noqonaysaa laakiin haday tahay wuxuu iib tahay qof lacagti qaadanayo oo isticmaalayo asaanu haynimba wixii wuxuu ka mid noqonayaa buyucda hadda inta maamaynay ee soo gelisay beec qadarka ee kaladu ay ku sugnayd mana banana ee su'aasha labaad ahay YouTube ka lacagaha laga sameeyo waa laba nooc sida aan xogta ku hayo walwaaniga laga fadhi dhudhuuban yahay baababka hadii wuxuu ay ku soo mareen iclaanaad faaxisha iyo naga qaawan iyo xayeysiis dad aan sharcigu ogoleyn iyo wuxuu munkar yahay haduu soo marayo YouTube-kaas aad isticmaalayso oo aan filay sida badan inay tahay shirkadahan lacagta bixinaya waxay ku bixiyaan iclaanaadkooda xayeysiiskooda inuu haddee beed mahayo dee socdo oo ay faafiyaan marka haddii wax munkari marayo haddee beed mahayo YouTube-kaaga uu marayo oo sida aad lacagta ku samayso ma banaana haddiise waxba ayay maraynin anigu aanan garanaynin shirsiyeen kale sida su-aasha u dhigay saa'ilku aanay waxba marayn xumaanihii wa iska banaanaysaa ilaahay subxanahu wa tacala wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albirri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan isuu kaalmaysta ee samafalka iyo wanaagga iyo lakacabsiga ha isuu kaalmaysanina xadgudubka iyo dembiga marka dembi in lagu kaalmeeyo cidnaba ma banaana oo adigu aada waddo u noqoto munkarku inuu faafo marka haddii munkar soo dhex mara YouTube-kana ma banaana in lacag ku qaadataa haddii ay mutajirina waa banaantahay wallahu aclam. Jazakallahu khayran. Su'aalkan wuxuu leeyahay xawaaladda iga sii dir ma banaantahay waa su'aal macnaha dabcan qofku wixii xawaaladda laga lahaa oo khidmadii uusan bixinayn shirkadii waranaya iga sii dir hadhow gadaal midhay ka bixin doonaa laakiin haddaas su'aasha sagona xawaaladda iga sii dir ma banaantahay. Tan labaad furaha dukaamada la kala gato ma banaan tahay? Waa bismillah irrahmaan irrahiim. Mucaamalada xawaaladda lacagta iga sii dir ma banaan tahay? Culimada muslimiinta ee mucaasiriinta ahi way ku kala aragti duwan yihiin. Ilaa saddex qowl bay ka leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay ma banaana, waxaana sabab looga dhigay inay tahay dayn faa'iido soo jiiday. Qofku wuxuu ku leeyahay lacagta iga dir, dabcan commission buu doonayaa. Qofka kan lacagta diraya ama xawaalad diraysa commission bay qaadanaysa, amaahna way ku dirtay lacagti. Marka halka waxa is soo gelaya bay yidhaahdeen amaah iyo faa'iido, oo qardigii qofku xamaahiyey wuxuu keensanaya in faa'iido laga helay. Culimo halkaas badso waxay tahay ma banaan. Culimada waxay yidhaahdeen may waa banaan tahay, jihadu waa munfaka kala duwanta, oo macnuhu yahay
حوالد waxay ku qaadsan commissionka maaha amaahda waa adeeg ah dirtaanka lacagta ku gudbinayaan wadan ee wadanka la geynayo qolasna waxa waa xalaal waa banaanta qol saddexaad waa dhaxdhaxaysteen waxay yiraahdeen taklifada iyo qiimaha kaga baxaya xawaalada kharash ahaan halka muamalo ama halka transaction waxa kaga baxaya way qaadan karaan laakiin ka dheeraad ma qaadan karaan waxaan ku sababeeyeen midalan qofba wuxuu ku yidhi kiish badisay amaah bakhaar buu haystaa kiishkii baad albaabka usoo dhigtay wuxuu ku yidhi ii qaad oo gurigeyga ii gaarsii waxaa tidhi haddaan dadka u qaadayno gaari gacan iyo gaari iyo waxbaa lagu xamaaladee kharash baa lagaa doonayay kharash mubi marka waxay leeyihiin amaahdiina waa gooni adeegiina waa gooni marka intii adeega ku aadanayd ee kharash ahaan kaga baxday xawaalada mucaamalada iyo xawilaada gudbinteeda oo keliya bay qaadan karaan laakiin hadday ka badan ku daraan waxay u muuqanaysaa inay amaahdi ku faa'ideen ota qowlka u dhexdhexaadsani waa qowlka oo odhanaya kharashi ku baxay keliya ha qaadato xawaalada laakiin mashruucyadu waxay ka timid see loo qiyaasayaa ama loo jaangooynayaa kharashka hal mucaamalo ama hal transaction ee xawaaladu ku bixisay hal qof xawilaadii see loo xisaabinayo arin adag bay noqotay walidaalika qowlka hore oo odhanaya in la diido iyada oo laga eegayo mucaamalo hadday dhex istaagto xalaal iyo xaaraan waxaa la qalibaa jaanibka xaraanta idaa ijtamaca alxalaalu waalxaraam qulliba alxaraam oo qaacida fiqhiya haddii xalaal iyo xaaraan ay haddee baydmahayo kulmaan oo hal shay ku kulmaan jaanibka xaaraanta baa la yaa la xoojiya oo shayga xaaraan baa loo daayay risaaladeeda attaxwiilaat almasrafiya baan masalada kaga hadlay saddexda qowlna waan ku sheegay qowlkii la rajaxnaaday wuxuu noqday qowlkii dhexe aan sheegayay laakiin markii aan waaqaca usoo degay ee bunuugtii say u shaqeynaya xawilaadihii aan dhex imid qowlkii aan rajaxay waa ila adkaaday fulintiisi walidaalika waxaan u noqday qowlka odhanaya inaanay bannaan iyadoo laga eegayo meeshii xaaraani ka iman lahayd ha layska dhaafo xalaallah ha la isticmaalo soomaalida waxay ku maamaadaa kheyr wax kuma yeele shar u tooghay wallahu aclam bismi illahi raxmaan raxiim farayaasha ama mucaamalada muftaaxa ee la kala gato ee meherada wuxuu ku bannaan yahay shuruud kow waxaa bannaan oo suwarka bannaan ka mid ah in qofku uu yahay haddee baydmahayo qofkii guriga lahaa oo kiradiisa u qaybsado laba qaybood oo haddii suuqa saa looga dhaqmo oo markaa wax curfa ay tahay ore waxaas wa qal muftaax weeye bil walbana intaasaad bixinaysa way bannaanta waxaa kale oo bannaan qof baa laga kareeyey tukaan ama meherad ee muddaa la siiyey shan sanno ama toban sanno wax la mid a muddadii ka hor haddii qofkii u baahdo guriga lahaa ore niyow iga bax dan baan u yeeshay wuxuu xaq u leeyahay inuu xaqal muftaax ka qaato dabcan dekeradii sanadihii haray waa dhammaatay laakiin inuu u ogolaado tanaasulka ah heshiiskii aynu galay tobanka sanno ahaa shan sanno ka midaan ka tanaasulay wuxuu ku qaadan karaya xaqal miftaax suwarka noocaasa bay culimmadu ku banneeyaan xaqal miftaaxa laakiin qof kiradiisi dhammaatay oo haddee baydmahayo shan sanno kale shanta sanno way dhammaadeen xaq umadid xaqal miftaax haddii cid wax ku qaadaysa waxaa ku qaadanaya qofkii iska lahaa ee haddee baydmahayo dhismaha meheradda ama milkihaan lahaaba yaaqamtaa ku qaadanaya laakiin qofkii kiradiisii dhammaatay xaqii uu lahaa intifaaca iyo gurigeed inuu ku intifaac wuu dhammaaday hadduu cid ku wareejinayo xaq bani xaqaa inuu qaato laakiin wuxuu xaq u leeyahy intuu jadiidsado markaa hadduu doono isagoo kiradii dee xaq u yeeshay intifaaca guriga inuu qaato xaqal miftaax wallahu subxana wa taala aclam jazaaka allahu khayran su-aalkan wuxuu leeyahay gaari ayaan kareystay kadib shidaal ayaan ku raray wuu rogmaday shidaalkiina waa daatay kilo ma igu leeyahay ninkii gaariga lahaa shidaalkii daataysa ma ku leeyahay masalo noocaas oo kale ahi waa masalo u baahan dadka noocaas oo kale tahay dee xayfiyaad badan laga fiiriyo oo masaalkaas oo kale waxay u eg tahay inay dhacday tahay marka ku wacan tahay in dee jawaanib badan laga eego ma tacadi baa dhacay ma dhicin miya yacni wax badan laga fiiriyo
marka masada qofka qaba inuu dee ama culimada u yimaado ama jihaadka muqtaska uu weydiiyo ku wacantay wallahu aclam. Kan wuxuu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa meel lacagta lagu sarifo, kolka mararka qaar waxaa isoo mara laba lacagooda isku mid ah oo dollara oo dollar wada ah, midna waa duug midna waa cusub yahay. Labada lacagood isku mid kuma sarifo oo midka cusub ayaa lacag ahaan qaalisan. Ma banaanta shareecada Islaamka? Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii lacagta lagu gadayo lacag kale ama nooc kale lagu gadayo, heshiis bay ku xidhantahay. Dollar baa waxaa lagu gadayaa masalan shilin Soomaali iyo wax la mid ah, heshiis bay ku xidhantahay. Boqolkaaga ama 3 milyan kasi ama 2 milyan kasi, wixaad ku heshiisaan bay yaa heshiis ku ansaxaya. Laakiin waxaa shardiya hoo iyo hoo kala gudoonkii baa shardi. Marka lacagtaas isku midka ah qadar ahaan boqol dollar midna cusub yahay midna duug yahay, adigu waxaad ku bedelaysaa hadduu lacag kale yahay oo shilin Soomaali masalan yahay, wixii aad kaga heshiisaan baad ku gadaysaa in la kala badiyaana dhib ma leh haddii lagu heshiiyo, wallahu aclam. Jazakallahu khayran. Ninkan wuxuu leeyahay sheekh, waxa aan lacag ku darsaday agency waa kuwan diyaarada dabcan, waxaan ka qaadan jiray lacag dhan $200 anigoon u fiirin jirin khasaaro iyo faa'iido midna. Sheekh, lacagtaas ma ay xalaal baa? Waxayna ahayd heshiiskeeni. Dadka wax isku darsada waxaa ka mid a qaacidooyinka aynu tilmaanay almushaaraka fi rabhi walkhasaara, yacni waa inay khasaarahana wadaagaan faa'idana wadaagaan. Walow aynu faa'idada waxaa loo eegay heshiiskooda, laakiin meesha waa in faa'iida jirta. Hadhow ha loo dego nisbadee buu qaadanayaa qofkan, nisbadee buu qaadanayaa dhinaca kale, ha loo dego. Khasaarahana waynu tilmaanay in loo wadaagayo sida hadba xooluhu ay kala yihiin. Marka qofkii lacag go'an haddii shirkaddu u ballan qaado xoolaha ee ku leeyahay ama sahmiga ku leeyahay ma bannaana, waayo waxaa dhici karta in shirkadii oo khasaartay isagoo lacag qaadanayo shirkadiina uu ka mid yahay, shirkadiina uu ka mid yahay. Waxaa dhici karta in xoolo badan la faa'iiday, gebigiisuna $100 ka qaato ee haddii bisadooda oon bil walba. Marka qaacidu waxaa weeye almushaaraka fi rabhi walkhasaara, waana waxyaabaha ay kaga duwan tahay axkaamta sharcada Islaamkii qawaaniinta kale ee maadiga ah, oo asaas iyo haddaba base aada u adag bay ku dhisan tahay. Maxay ah wixii shirkoobayaa waa inay dhib iyo dheef wadaag yihiin. Marka qofna dhibta iska qaato, qofna dheefta keligii qaato lama ogola. Marka lacagta $200 ee qofka loo ballan qaaday ee aan loo eegin maxaa la faaiday maxaa la khasaaray ma bannaana, wallahu aclam. Jazakallahu khayran sheekh. Insha allahu tacaala su-aalu way tiro badan yihiin, waqtigii cishaana dabcan waynu gaarnay. Ardayga ninkan wuxuu leeyahay waxaan ka caawiyaa ardayda admishinka, dabcan waa qabuulka ee jaamacadda. Marka laga soo tago lacagta admishinka ama qabuulka, lacag ayaa ii saaran, sidoo kalena jaamacadda lacag ayaan ka helaa. Maxay noqonaysaa lacagtaas? Maan labada ducad lacag ku qaadanaya jaamacadda iyo ardayga. Bismillahi raxmaan raxiim. Lacagta qofku qaato khidmada iyo commissionka waxa la yidhaahdo ee qofku adeeg waa ku qaadan kara, oo qofku intuu hawlu qabto qof waa ka qaadan karaa wax kharasha wakaala biajr baa la yidhahda. Qofku waxaa loo xilsaaray hawl, mushqaydna waa lagu siiyey, waxaana ay ku kala qaadanayaan waxay ku heshiiyaan hadba oo la sii cayimay. Laakiin waxaa bannaanayn ee laba dhinac oo aan isogeyn in midka sadexiisa laga maalo, yacni qofka kan loo soo dhammaynayo admishanka iyo qabuulka jaamacadda waa inuu og yahay jaamacaddu inay ku siiso commission iyo mushqaayad oo sidaa ku gala, odhaana mid kalaan kugu daraya. Laakiin hadduusan taa ogeyn oo xaggana aad laba eef xaggana ka qaadato xaggana ka qaadato, oo hadduu ogaan lahaa aanu kaa ogolaadeen ma bannaan. Ganacsiga maanta jirna meelo badan noocaasa ama wax qaab noocaasoo badan baa dadku u dhaqma, oo xagga iyo xaggaba qofku inuu ka qaato ee lacag ayan is-ogeynna baa dhici karta. Hoteelada kareentooda ka mid a sacuudiga oo kale oo aada loo dadka xajka iyo cumradeeda loo kareeyo, qofba hoteelkan wuxuu ka qaadanayaa lacag, dadku kareen wuxuu ka qaadanaya lacag, ismana oga. Marka wuxuu waa hal adeeg
هديبا الله الله يعلم بحنا يو وإن لسلوق يهيو وفي واحد معروف أيهينو قفك بحنا يرال لساكو يهيو كوكلا هداني أهين إن أدهالها لبجه كلا الدوان كلا قالت لبكو ميشن أنا اسكو وافقين الله وضبا أغلان مبانا نسو الله أعلم سأشو دمي سوا سؤال الوضع آخرنا يا كل علماء الصوماليين وجد موضوع باهن علماء كهذا شو كيلكي أول نقساميي كجناسك هاشين كيو دعوة دعدي وعديبك جناهيست الله بعدين استيت سنو حلك كلية وعلماء وكهذا شا كان وعي جريس جناس تدا جناهيسن قيبك سيهانين سيس عشرة ديبك أمد الصوماليين كوابسدي مهمدة إلا لبكوني صدوية طوانكي أيان موضوعا عدك هذا الشيء دوني دون دوني وحان أنا قارسي جهوين وحكا به لها لكن مجرد أرنكا عد ميالك سوغادي دورك علماء بان اسكو دي إلي إنكستو أيان يسور تقرين وحي سيقار الشيخ مصطفى حاج إسماعيل وحان أهدي سيان أهرة وحان كيسا واسيسور بويدي تلسو تشيدين وحان ألم هدي سائن علماء دي شرفت بني كوادي أبو قيمة بنا إلي نرجوغان كمبالا وحان السو تشيدين إيا إن أتكاد الشان إن عقل عليسان دتكا كاقان حسده راشنك يداوضا دعضي ما دام آتهين علماء دي لحشي أنبيضا فضل الشيخ سؤال عام إن شاء الله متورك قبل السؤال التوصيات اللي وصلت لي كره وفي عنتهاي وسعة معلومات دي وده شوكت اللي وجهها اللي كريو السؤال ده هذا شوابت إنه هو معروف وده ورد عليه راشد على إيبيا ما بنانا لكن وفق باهان واحد شواب كوبان كبلارن وهاي علمات سيمو اللي وجهها شو إن شاء الله تعالى مركع علمات نقص بيننا جزاكم الله خير إن شاء الله تعالى أنت أصبح عاون أقول أنت إن شاء الله تعالى وينوي إن شاء الله تعالى محاضرات صوص عدة ولينوي على من دون إن شاء الله تعالى بعد الصلاة أدي الله وده المواسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.